is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com. Programs on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com. BBC. There are no programs on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com. Halkani waa BBC oo London idinkaga imaanaysa aadna ka dhageysanaysaan mawjadaha gaagaaban hirarka FM-yada barta internetka Facebook-ga iyo weliba mawjadaha kale waxaynu si toos ah u gudageli doonaa barnaamijkeenii maanta jumcada halkaad naga dhegeysanaysaanna waa London saacaduna waa 5:00 galabnimo waxaanu wanaagsan sida aad ogtahayna khiyaarta hawada inaga xiriirtay waa jimcaha sadaka bisha maarso sanadka 2018 wararka caalamka waxaa ugu waaweyn wadankaasi ruushka waxaa laga soo wariyay diblomaasiyiin wadamada reer galbeedka iyadoo ay kordhayso xiisadda ka dhalatay